laga soo bilaabo February 2017 waqtiga oo xafiiska ugu sareeya dalka uu la wareegay madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu qorshe howleedkiisa ugu horeeya ka dhigay dib u dhiska ciidamada qalabka sida iyo dib u howlgelinta amniga iyadoo xoogga la saarayo tayeynta ciidamada hagaajinta maamulkooda iyo sugidda xuquuqdooda waxaana durba suurto gashay dib u soo celinta kalsoonidii iyo haybadii ciidamada qaranka taa oo suurto gelisay in guulo la taaban karo laga gaaro dagaalka ka dhanka ah argagixisada al-shabaab waxaan aaminsanahay inaan ka adkaan doono hadduu Ilaahay yiraahdo qolooyinkan horarka ah oo ummadeena dhibaatada ku haya insha Allah waa guuleysanaynaa waxaana dalkiina iyo dadkiina u soo hooyn doontaan guul waxa dadkiina iyo dalkiina u soo hooyn doontaan magac wanaagsan iyo sharaf annagana dawlad ahaan iyo madax ahaan diyaar ayaan idin leenahay wax alla wixii karaankeenna oo tabarteena ah inaan idin la garab istaagno inaan idin ka warqabno inaan idin la soconno xaaladda aad ku jirtaan rajada dib u dhiskoodu waxa ay ahayd riyo ku nool qalbiyada malaayiin Soomaaliyeed waxa hamuunta ugu weyn u qabay dib u howlgelintooda nidaamka dawliga ah ee dalka oo helidda cudud difaacadaha joogay in ka badan 10 sano dugaashanaya awoodo shisheeye waxaa dareemay duqowda da'yarta muruqmaalka maatida iyo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo maqnaanshahooda ogood u wajahay duruufihii adkaa ee dalku soo maray balse maanta waxaa muuqanaya ifafaale ka duwan inta aynu soo sheegnay waxaana dib u dhismaya tira ahaan taya ahaan iyo awood ahaanba ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan gaar ahaan ciidanka xoogga dalka si loo ilaaliyo nafta hantida iyo sharafta muwaadiniinta Soomaaliyeed waxna looga qabto xaaladda ammaan ee dalka dawladdu waxa ay xoogga saartay diyaarinta qorshaha istiraatiijiyadeed ee dib u dhiska ciidamada qaranka dib u habeynta iyo diiwaangelinta ciidamada qalabka sida gaar ahaan ciidanka xoogga dalka ayaa ka mid ahaa guulihii ugu muhiimsanaa ee la gaaray 2017-2021 waxaana xusid mudan in iyada oo la adeegsanayo habka diiwaangelinta casriga ah lagu xaqiijiyay tirada rasmiga ah ee ciidamada qaranka ayna caddaatay in 40% ciidamadii hore u diiwaan gashanaa aysan sax ahayn taasi oo ka mid ahayd caqabadihii hortaagnaa guulaha ciidamada qaranka waxaana korortay 60% tirada ciidamada waxaa fududaatay in si joogto ah ay u helaan xuquuqdooda dhammaanba ciidamada qalabka sida sidoo kale dawladdu waxa ay dadaal badan gelisay hirgelinta dugsiyo tababar oo si joogto ah u soo saara da'yar aqoon-yahano ah kuwaasi oo shaqada ciidamada qaranka ku soo kordhiyay karti howlkarnimo iyo daacadnimo waxaana kumaando Soomaaliyeed hadaw waxaan ku dilnaa gacan bira meel kastaan joognaa irka dhulka badda iyo garaanka tababarada joogtada ah ee ay helaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan gaar ahaan xoogga dalka waxa ay u qaybsamaan laba qayb oo kala ah qayb ciidamadu ay gudaha dalka ku qaataan tababaro xirfad sare leh kuwa oo ka soo qalin jabiya dugsiyo kala duwan oo ku yaala dalka sidoo kale waxa xigta tababar ay u aadaan dalka dibadiisa oo ay ka soo qaataan koorsooyin casri ah joogtaynta mushaarka iyo daryeelka ciidamada oo ay dawladdu siisay muhiimad weyn ayaa ah talaabo kale oo loo qaaday moraal dhiska ciidamada qaranka iyadoo oo bil kasta loogu shubo akoon xisaabeedka gaarka ah ee askariga iyo sargaalkaba mushaarkooda taasi oo meesha ka saartay lunsashada iyo musuqmaasuqa xuquuqda ciidanka sida la socotaan excellency shaqada waxay u kala qaybsaneed wajiga koowaad iyo wajiga labaad ayadoo wajiga koowaad uu ahaa xog aroorin la soo arooriyay warbixintii qolalka xoog dalka Soomaaliyeed lagu soo kormeeray ayadoo la soo ogaaday askariga dhibaatooyinkiisa problemyada haysta iyo waxyaabaha uu u baahan yahay kadib markii la soo gudbiyay warbixintii dhibaatooyinkii askarta haysatay oo ahayd in mushaarka aysan soo gaarin askariga oo taliyaha markii gacanta loogu dhiibay laba yaabo inuusan siinin ama wax ka reebto waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha amar ay ku bixiyeen in lagu soo diiwaangeliyo systemka payrollka ayadoo lagu soo diiwaangeliyay FMS systemka si askariga akoonkiisa oo lacagta ugu helo si toos ah ayadoo san cidna aysan u dhaxaynin
diiwaangelinta markay dhammaatay askarigii la hubsaday inuu lacagtiisa helayo mudane madaxweyne waxaa loo dhaqaaqay in maamulka iyo taliyayaasha askartaas xukunta in wax laga qabto waxaana loo dejiyey habraacyo ay ku shaqeeyaan si loo xakameeyo saddexda waxa ugu muhiimsan oo ah saadka maamulka lacagta iyo ciidanka oo ah bersonaalka qorshaha la wareegidda amniga dalka STB dadaal qaatay muddo 5 sano ah oo la geliyay sugidda amniga iyo soo celinta haybadda dawladnimada dawladdu hadda waxa ay diyaar u tahay la wareegidda mas'uuliyadda amniga guud ee dalka oo muddo ku tiirsanaa howlgalka nabad ilaalinta midowga Afrika ee la oran jiray AMISOM si hadafkani loo xaqiijiyana dawladdu waxa ay dejisay laguna shaqeeyaa halbeegyada iyo ujeedooyinka istiraatiijiyadeed ee xilliga kala guurka ah si waafaqsan qorshaha qaranka ee la wareegidda amniga STB